جديدة قبل قابضها على مسار كجرادك بيشا أحمد جراد عبد الله أحمد سلوب يا كل واقعي على مسار كجرادك على مسار كجرادك جديدة يا شيكتي لبعتني كذا بيشا اللي بيتمناد إن لقبن دون حفرد على مسار كجرادك دينا عكلي جديدة يا سو بندكتي حول الله وطلع جري عشومات جرادك إن أنا جواه كدوميها جديدة هذا نحمد على مسار كجراد عبد الله أحمد عبدي أي هرنا وش عصدين على مسار الدونا إن شاء الله تعالى مالين تا أي بيشو تهاي أنت بيشو عشان وعشان تي بيش اللي بيطبنات اللي بده يكون يلا بيا لباتن كا إن شاء الله وهلك وحن ما أنت كشاعين إن أنا جو تجنا إن ماذا شيء إن حوله هي لوجو تلاقى لي هدا أنا وده احتاجنا هاي حوله هي لوجو تلاقى لي على مسار كجرات كا إيش بلوين تا هذا نحمد جرات وحنا لك كإعلامين إياه إن شاء الله تعالى ودعي دونه على مسار كي جراتكو ما لنتا كوبيغان كوبي اللاباتنكا بشان ديسمبر اللبية طبنات لباكون يلبية اللاباتن إساقو كدعي دونه وما لنا أربعة إساقو كدعي دونه هدي إلى هاي إدمو مقالة بو هودلي ماذا شي إيو وحي في سيلة اللوبة هنا أي دياريهين وحنا لك كو عسومينا دمانو مدى صوماليات اسم ديدا iyo wax garad keda iyo aqoonyahankeedan ku cusumeynaa inay naga soo qayb galaan anaga oo insha Allah taala invitation ka idin soo diri doon aniga oo ah Ahmed Maxamed Duale Qambi oo ku hadlaya magaca qurbajoogta beesha halkan ku kulantay ee taageersan calamasaarka garaad Cabdullaahi Ahmed Cabdi madax dhaqameedka iyo gudida qaban qaabada calamasaarka garaadka oo hawshan muddo soo waday oo halkan inuu maanta joogno soo gaadhsiisay waqti aan wakiilka ka ahayna muddo imika 3 cisho soo socda hadii aan la ka dhigo ayay halkan inoogu imanayaan Cabdullaahi Garaad Cabdullaahi Ahmed Ahmed Sulub Abdi yaanu halkan ka caalama saareyna insha Allah kugu maalay waan leenahay kugu maalay waan leenahay kilo ayana Allah ka dhigo annaguna diyaar baanu u nahay inaanu noqono baalashii lagu duulayay inaanu noqono geel iyo ari iyo waxaan ka sabab u diyaarinay garaad Cabdullaahi garaad Ahmed Cabdi Ducaale oo horey loo shaaciyay haddana aanu cayimayno caleemasaarkiisa iyo caana ku shubkiisu xilliga ay ku dhig yihiin ee dadka naga soo qayb galaya ku soo hagaagayo waxa weeye bisha 12aad koob iyo 20keeda hadii alla idmo oo maalin arbaca ku beegan salaan kadib halkan aynu joognaa waa madashii xoolaha aan u ururinay garaadkii ay dooratay beelweynta aadan axmed garaad niga ah عاقل عوي العبد على لا وشاع إني إن عنو دورا دونو أو دورا إنه جراد عبد الله أحمد عبد الدعالة جراد كهوشي سا أو ما أنت عنو تاجن هي جب جبدي حاله يعسوم الدي وحي أنكو قبل لهين أو جا عسوم الدا سكر عيسى مقالة دا بو هلا قبل كعين شا أنتي سهرة نور دقن ما أنت وحنو dadka u sheegayna xilliga aan ku shubkiisa uun baan u sheegayna waxa weeye bishan maanta inuu ku jirto waa shan bisha 12aad koob iyo 20keeda weeye aan ku shubkiisa inta uu ujeedadayadu weeye inaa haajadii gabagabo tahay koob iyo 20ka bisha 12aad oo hadda aan ku jirro inay dhacayso calaamasaarkii waxaan codsanaynaa ummada Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel kasta ay joogto inay karan ugu karaameeyaan inay ka soo qayb galaan xafladda calaamasaarka garaad Cabdullaahi Ahmed Cabdi aan ku shubkiisana 12ka bisha 12aad yahay beeshaas aadan Ahmed waxaan si xushmad loo codsanaynaa
darasiyada nala nagu dhaw in isimadooda ka soo qayb galaan iyo culimadiinkooda iyo uqaashoodu beesha soo degta sool sanaag iyo cayn iyo togdheer iyo gobolka doolo nin garboodkii uqaashii dhalinyaradii ay joogto waa shaxda buu hoodle waxaanu halkan caleemasaarkiisii aan ku shibkiisii aanu ka shaacinaynaa aan umadaha gobolada sool iyo sanaag iyo cayn iyo gobolka doolo annagoo ah beesha aadan axmed garaad aanu ku caana subaynaa cabdi oo aanu hore u shaacinay sannadka bilowgiisii waxaanu shaacinaynaa caana shubkiisa bisha 12-aad diseembar 2020-keeda ama xeer inoo ah isimada qodobkaasina waxa weeye waxaanu codsanaynaa maalinta 12-ka ku beegno 4-da bishan 12-aad oo 4-a beesha caalamku xeerkii aynu iskuul ahayn ee dhaqanka aynu isla dhisi jiray inaad nagala soo qayb gashaan waa kelmaduna waxa weeyaan waa iga kaftan dadku beeshan aadan axmed ilaa 800 oo sannadood dadka isimada la soo dhisayo intaba dhisayaanay dubkii haddii ilaahay ka dhigo waa bisha maanta 15-keeda waxaa ummaddii uu garaadka ka dhigatay oo ilaa doolo ilaa cayn ilaa mataqaanaayo sool ummaddaa buuxisa weeyaan maxamed cali saab tv hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland